الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليلوى دروس تاني اللي بانت إسلامك عشر كيب بقلات وحين كنت احترني فضل أي ضحي ضدك إلهي سبحانه وتعالى درجة دوسية إن لا احترامه. oo ay ka mid yihiin dadka markaa culimmada ah iyo dadka waaweyn iyo dadka markaasi mas-uuliyiinta ee madaxda ahe ummaddaa matelaya dadka ilaahay subxaanahu wa tacaalaa fadliga iyo dheeraadka ugu deeqay ixtiraamka la ixtiraamaya inuu yahay shay aad u qiimo badan baabkaasaynu dhexda kaga jirnay nebigeennu calayhi asalaadu wassalaam walaalayaal waxaa ummadda uu ku tarbiyeeyey alxtiraam claa di sinni in la ixtiraamo oo la qiimeeyo qofka da'da ah ee diinta islaamka ku ciraystay inuu mudan yahay in la ixtiraamo oo qofbo qofka uu ka weyn yahay weynidaah waa inuu ku ixtiraamu ku ilaaliyo waxaa ku sugan xadiidkii imaamu muslim uu soo saarayey isago oo musnadah imaamulbukhaarina wuu soo saarayey tacliiq isagoo ah amba mucallaq ah بسيقة الجزم وكسو ساري من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أراني في المنام أتسوك بسواك فجاءني رجلان أحدهما أكبر من الآخر وحول رسولك صلى الله عليه وسلم منام أيان اسكو أركي أنيقو عضيان معنا اسكو رسولك صلى الله عليه وسلم عضي أفك هيا أيوم منام يسكو أركي دباتنا النبي قو صلوات ربي وسلامه عليه فجاءني رجلان لبنن أيامي أحدهما أكبر من الآخر مد أيا كويناك كلا معنا اللبض ويكلو ويناين يعني حق الدعدة فناولت السواك الأصغر فقيل لي كبر فدفعته إلى الأكبر منهما waxaa rasuulku yidhi sala allaahu alayhi wasallam cadaygii aan hayey ayaan kii yaraa u dhiibay dabeetana waxaa laygu yidhi buu dhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ka weyn weyne oo qiimee oo ixtiraam dabeetana waxaan u dhiibay buu hi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh kii weynaa ayaan cadaygii u dhiibay xadiidkaa waxaynu ka qaadanaynaa walaalayaal sida diinteenna islaamku ay noogu tarbiyaynayso iyo rasuulkeenna sharafta badaniba ilaalinta dadka markaasi waaweyn iyo ixtiraamkooda oo haddii adduunyadan korkeeda qof waliba qofka kale ixtiraam uu siiyo oo qadarin uu siiyo oo shareecadii islaamkaiyo ku dhaqankeediiyo wixii ayna faraysa aan ilaalinno waxa weeyaan qofno qof jiidi maayo qof kastaa mansilkiisa di iyo derajadiisa ayuu ku soconayaa وحكلا آن عليه السلام والسلام ينوغو بوريي داد فضل غاله احترام لا احترام يالا لقيمة يالا يأه إن تهي من إجلال الله تعالى إلهي وينين تيسا أياب اي كم تهيبا أو أمركي إلهي نسيي مركا أقفك أو قاطو معنا إلهي أو قد دوانا يا أرين إلهي ونفري أركا وينين تيقفك وينال وينين يالا احترام يأي قفكي علماء هاي اللي احترام أيه قفكي مدح ده احترام أيه قفكي يراي اللي نحريس أيه الرماة صوت لم يوحي كم بديهن إلى هاي الله الشرفي وعكس حديث إمام أبو داود صوصاري من حديث أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من إجلال الله تعالى إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القران غير الغالي فيه والجافي عنه وإكرام ذي السلطان المقصد وحولي لا عليه الصلاة والسلام إلهي وينينتي سوا كاملة قفك عرضة لا مسلم كا الله شرفه الله احترامه وينينتي إلهي وحكم قفك قران كريم كا حمبار سنة علم أه. إن لقيم أيه أول أيه شرفه weyneynta ilaahay ayay ka mid tahay kaa qur-aanka markaasi xambaarsan oo iska ilaaliyey qur-aankii inuu ku xadgudbo oo waxaa looga jeedaa qofkii qur-aanka isku dhibay ee markaasi ka raadiyey macaanidiisa qarqarsoon wax ka raadinaya oo qur-aanka dee sidaa daahirkee muuqata inaynu ugu camal falno ayaynu farannahay laakiin macaanidiisa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa hoose oe uu geliyo qofka isku dhibaya kaasi xuduuddii qur-aanka waa uu ka, si ka baxsan yahay waljaafii canhu ehlu qur-aankii nebigu wuxuu ka saaray Qur ka qur-aanka gooyey waa qofkii qur-aanka ka, ka fogaaday xagga ahrintiisii xagga ku camalfalkiisii kaasina waa mid qur-aanka gooyey oo isaga ixtiraamkiisu dee qur-aan lagu ixtiraamaa meesha ma yaallaba mar haddii inta qur-aankii uu bartay dabeetana uu iskaga tegey kaa nebigu wuu ka saaray xaamilul qur'aanka rasuulku markaa waxa uu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh weynaynta ilaahay waxaa ka mid ah suldaanka caadilka ah oo la ixtiraamo ayaa ka mid a oo qofkii mas-uulka ahaa ee ummaddana caddaalad ku xukumaya racyaddiisa u caddaalad sameeyey ixtiraamka la ixtiraamaya waxa uu ka dhigan yahay adigoo ilaahay weyneeyey markaa intaba ilaahay baa ina faray inaan samayno markaa qofkii marka uu weyneeyo wixii ilaahay uu weyneeyey amarkii ilaahay buu ka dhigaya isagoo qaatay marka qofkaasi waa qof ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimeeyey waxaa ka mid a aadaabtiiiyo is-ixtiraamka walaalayaal alraxmatu calaa sakhiir qofka yar ee muslimka ah in loo naxariisto oo naxariis loo muujiyo ayaa ka mid a waxaa ku sugan xadiidkii imaamu tirmidi uu soo saareeyey abidaa'uudba من حديث عمر بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويعرف شرف كبيرنا وحولي رسولك صلى الله عليه وسلم نجمد معها قفك آن أن حريصا كاية يغير معنا مسلمين تكمد مركان نجمد معها مركو النبي قولي waxa uu u jeedaa sunnadaydii kaasi ma haysto hanuunkii aannu ku sugnayn kuma sugna waddadii toosnayd kuma sugna macnaa wuu garab maray wiiyi markaa waddada toosan waxaa ka mid a ixtiraamka iyo unaxariisashada carruurta yaryar iyo dadka muslimiinta ee yaryar oo kii weynaa markay shareecadu fartay in la qiimeeyo oo la ixtiraamo kii weynaana waxaa la faray inuu kii yaraa waxa weeyaan u naxariisto oo uu muujiyo dabacsanaan rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu aleyhi wasellem naga mid maaha qofka aan garan sharafta uu leeyahay kaayaga weyni oo macnaa wixii uu mutaystay oo qadarin iyo ixtiraam iyo weynayn ah qofka aan siinin qofkayagii weynaa kaasina naga mid maaha ummaddii markaa nebigu muxuu inoo tilmaamayaa inay ku dhisan tahay inuu ka weyne kayar u naxariisto ka yarina ka weyn uu ixtiraamo oo uu sharfo uu qiimeeyo markaasaa ummaddu ay dhismaysaa laakiin haddii kii yaraana kii weynaa uu caayayo kii weynaana kii yaraa uu ku joogsanayo ummaddii markaa khayr iyo wanaag ma gaadhayso diinteennu waxay ku dhisan tahay walaalayaal is-ixtiraam iyo isqiimayn iyo is-sharfid iyo qof walba in cirdigiisa iyo sharaftiisa la ilaaliyo ayaa diinteennu ay ku binaysan tahay waxaa kale oo ku sugan xadiidkii abuu daa'ud uu soo saarayay waxa uu leeyahay maymuun ibni abiishabiib raximahullaahu tacaalaa caaisha radiallaahu canhaa ayaa waxa u yimi miskiin ayaa soo maray fa acdatu kasratan caaisha dabeetana waxa weeyaan kimistii ay haysay ayay jab yar markaasi u goysay waa roodhi yaro jaba ayay siisay wa mara bihaa rajulun calayhi thiyaabun wahay a waxaa soo maray miskiin kale oo laakiin bidhaantiisu ay fiican tahay oo kii hore xagga bidhaanta wuu yaro hooseeyey waxaa soo maray miskiin kale oo dharkiisa iyo hay-addiisu ay fiican tahay baa soo maro waxbuu weyddiistay dabeetana way fadhiisisay kabacdi dabeetana waxbay siisay kii hore istaag bay wuxuugu dhiibtay jab yar bay u tuurtay kii labaadna intay fadhiisisaybe weliba fadhigii wax ku siisay faqiila lahaa fii daalik caaisha dabeetana waxaa lagu yidhi maxaad labadaa miskiin ku kala saartay caaishaay waxay tidhi dabeetana qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasallam anzilu nnaasa manaasilahum waxay tidhi rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh dadka dejiya manaasishooda iyo siday u kale sharaf badan yihiin macna qof kaste sharaftiisa ku ixtiraama oo miskiinkaa horena hay-addiisa iyo markaasi jawigiisu siduu ahaa wuu hooseeyey dabeetana intii uu leekaa qadarkiisubaan wax ku siiyey bay leedahay kan kalena hay-addiisa iyo markaasi waxa weeyaan dharkiisa iyo bidhaantiisa ayaa fiicnayd isagiina kii hore waan ka yaro qiimeeyey oo intaan fariisiye baan wax ku siiyey markaa waxay inoo tilmaamayaa xadiidkaasi qof kaste qiimihiisu intuu taagan yahay in lagu qiimeeyo oo lagu sharfo ayaa markaasi xadiidka aynu ka qaadanaynaa waxaa kalo walaalayaal oo ka mid ah dadka ahlulfadliga ah ee ixtiraamka diinta islaamku ay u samaysay a'immata almuslimiin muslimiinta waxa weeye madaxdooda oo in la dhibo oo la waxa weeyaan dhibaato loo geysto oo la sharaf dilo شرع إسلامكم الإسلام قفك قفك قف كست ديسة هي أي ديسة أي شرع هذا أي عن حديث كي إمام البخاري من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وحولي الصحابي جاس عبد الله بن عباس لا يراه قدم عيينة بن محسن فنزل على ابن أقيه الحر بن قيس waxa uu yimid ninkii la odhan jiray xorr ibni qays nin markaa walaalkii uu dhalay oo cuyeynat ibni maxsin la odhan jiray oo reer miy ahaa ayaa xorr ibni qays oo magaalada deggenaa ayuu kusoo degay oo uu yimi wa kaana min annafari aladiina yudniihim cumaru radia allaahu canhu xorr ibni qays saxaabigii la odhan jirayna wuxuu ka mid ahaa dadka wuu soo dhoweeyo madaxweynihii islaamkaee la odhan jiray cumar ibni alkhadaab radiaallaahu tacaala canhu maxaa yeelay cumar ibna alkhadaab waxa uu ahaa mid la tashada oo majliskiisa waxa weeyaan shuurada iyo baarlamaanigu wuxuu ahaa dadka ahlulqur'aanka ah dadkaasuu la tashan jiray oo wax weydiin jiray anba dhallinyar ha noqdaan anba gerhmadoobayaal ha noqdaane dabeetana cuyeyn oo markaasi cuyeyn ibni mixsinah ayaa wuxuu ku yidhi walaalkii inankii uu dhalay ee xor ibni qays yabna akhii laka wejhun cinda haada alaamiir walaalkay inankii uu dhalayow waxa weeyaan madaxweynahan sharaf iyo weji fiican ayaad ku leedahay fasta'din lii calayh iiga soo fasax qaad oo inaan u taga ayaan doonayaaye iigu soo sheeg dabeetana wuu ugu soo sheegay فأذن له عمر رضي الله عنه عمر من الخطاب ومدحويني مسلمين تهو قلاضي هي ما دبو كيري فلما دخل قال هي يا ابن الخطاب مركو صدا او قلائبا عنان ايو كب بلابي مدحوينه مسلمين تا عمر من الخطاب دو تنوحوا فوالله ما تعطينا الجزل ولا تحكم فينا بالعدل فقضب عمر رضي الله عنه وحوكولي والله بان كرارتي. waxa weeyaan adduunyanama siisid caddaaladna dhexdayada kuma xukuntid macnaa jawr baad nagu xukuntaa cumar binukhadaab dabeetana wuu xanaaqay oo wuu isbeddelay maxaa yeele wuxuu u nisbeeyey jawr iyo cadaalad darro isagana dee waxaa buu agtiisa ka buuxsado mar walba uu la tashanayay saxaabadii qur-aanka taqaanay baad ahaa dadkii markaa baarlamaanka iyo guurtida u ahaa cumar binualkhadaab wuxuu doonay نكائن جناحه ما دام شرفتي مسؤوليه مال فقال له الحر يا امير المؤمنين ان الله تعالى قال لنبيه صلى الله عليه وسلم خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلين وها عمر الخطاب عقل علي الحر بن قيس ونك او اوكاني مدحوينه مؤمنين طو إلهي سبحانه وتعالى وحو كولي النبي جيسا خذ العفو رافض قاد النبي الله وأمر بالعرف وناق نضد كفر وعدنا هوتوت وأعرض عن الجاهلين كو الجاهلين تاي هذا الكحن إسكاكتشيت وإن هذا من الجاهلين بوري كان نوح دي هاي كاني جاهلين تأيو كمي دي هاي وحاو مركاسي الحر بن قيس wwallaahi ma jaawazahaa cumaru radia allahu canhu xataa talaha calay cumar ibna alkhadaab mar dambaba isma dhaqaajininoo ma gudbin maxaa yeeley cumar ibnualkhadaab wuxuu ahaa aayad qur'aana marka la soo qaado mid aad u istaag badan oo qur'aanka aad u ilaalin badan oo aayaddu ay qabata ayuu ahaa markaa dulqaada buu ku yidhi sidii baa dabeetana uu ku dulqaatay markaa waxaad garanaysaa احترام كهده لا قد تقوى اني وحق الرميان سبحانه وتعالى وحن ويدي سنينة ان دم بيقين اوضافه او كي والد كان اوضافه او اله اللي بضد داروط بوينوصو بيو ربي سبحانه وتعالى وحن كبرينا ان امن إيمانك ايمان كيه. وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته